jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May ayaa waxa si weyn guud ahaan looga dalbaadegaya gobolada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo si weyn looga xusayo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. dadweynahan kala duwan oo saaka hirtii horeba u soo kalahay ka qayb qaadashada munaasabadda xuska 18 May ayaa waxay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxayna nooga waramayaan dareenkooda ku aadan maalinta qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland. xuska 18 May waa maanta hal kuwii hore uu ka duwan yahay isagoo ay maanta tahay maalin lama dhaafaana maalintii xornimada maalintii farxadda wax la koobi kara maaha maanta 18 May wax la koobi kara maaha waxa weeye in dadku ummaddu ay soo baxdo ismoojiso qarannimadeeda ay muujiso iyadoo lagu jiro lagu jiro dhibaatooyin kalena in haystaan oo cid waliba inagu soo duushay waxa loo baahan yahay in la ismoojiyo oo la ogaado inay isku filan tahay xaq ciidan xaq dadweyne rag iyo dumar diyaar loo yahay daafaca dalka loo yahay haddana la marayo maanta 18 May la marayo aad iyo aad bay maanta u qiimo leedahay waxay tiri happy 18 May baa leeyahay cadawgu ha jabo waxaan ku leeyahay shucuurteeda lama soo koobi karay macaanteedii maxaa leeyahay guud ahaan dadweynaha kala duwan ee Soomaaliland ee maanta ku dalbaadegaya gobolada kala duwan والله دمانتooda waxaan leeyahay happy 18 May si khaas ah waxaan u salaamayaa ciidanka maxaan qoraa qaranka ee ku seexan oo laantooda aan halka maanta taagnayn waxaan leeyahay hambaliyo garabkiinaan taaganahay cadawgiina cagta hoosteeda marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland golayaasha qaranka ciidamada qaranka ee heeganka ah dhammaan shacbiga Soomaaliland oo dhan baan salaamayaa hambalyo maanta quruxda iyo haybadda ummadda Soomaaliland ka muuqata waxaan leenahay ilaahay taateeda haynagu gaarsiiyo garabkana hayna galo sidii khayr leh khaatumal Allah hayna waafajiyo cadawoo dhan Allah haynaga qabto waxaan hal iyo laba ku soo koobi kara maaha wuxuuna leeyahay Soomaaliland socoto samaday maraysaaye saatirow ha soo celinay gobolka yaagi soola isagoo sareediyo samihiyo wanaag badan saatirow wanaagiisi mar kale adigu soo celi waxaan leeyahay qaranka ilaahay kii raaga ee adduunyada magac iyo martaba ku yeesha Allah ka dhigo dareenkayga ma qiyaasi karo saddexdii habeennimaan halka soo joogsaday waxa iga saxiixisa badan inantan Zainab Abdullaahi Xirsi oo Jabuuti ka soo kicitintay halkan u dhalatay caruurteedii reerkeedii ka soo dhaqaaqday si ay qaranka u salaanto ku soo dhawow Zainab dalkaaga assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa sidii hooyo Faaduma idin sheegtay Faaduma walaasheeya ayaa saaka shantii kici jamhuuriyadda Jabuuti waxaan uga imiday 18 May si aan uga qayb galo ilaahayna wuu igu simay maanta farxadeeda ma soo koobi karo ما شاء الله تبارك الله ليهاي waxaan salaamay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadda adkeeyay ee dhiidhiyay kiina soo taagana ilaahay baan ku salinay caalanka qoray tawxiidkii baan daafacaya dad daacada weeyaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dad Soomaaliland la wada leeyahay walaalnimo jecel waa dad xumaanta aan u dhalan waa dad anigu maanta farxadeedu aad buu sare ka xasantahay aad baan u faraxsanahay ciideedii caalanka soo ciidayo ما شاء الله happy 18 May baan idin leeyahay 18 maalintii la goostay waan taagnaa maanta waa maalintii ugu horeysay maro waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo maxay hayday degmada gacma dheere sanadkii ugu horeysay maraan inaan ka mid noqdo mujaahidiintii u maray ee xusay degmada la sameeyay iyo maxay haydeen iyo mujaahidka lagu xusayba aad baan ugu faraxsanahay jaanis fiican bayna siiyeen wayna xasuusteen hadaan nahay mujaahidiintii dalkan u soo halgamay waanu mahad celinaynaa aad baa u mahadsan guuradii 12aad ee qaranka Soomaaliland maanta dareenkayga xumraya aad iyo aad anigoo ka socda degmada Qacma Dheere ana shaqaalaha degmada Qacma Dheere hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliland dhan ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo labada galaba baarlamaanka iyo golaha deegaanka golaha wakiiladaba
dhammaan waxaan leeyahay waa maalin weyn oo farxad leh oo qaali inagu ah oo 32 sano ka soo wareegtay markaa dareenkayga wallaahi maanta lama goobi karayo aniga oo metelaya mujaahidiintii oo degmadana maxay ahayd mujaahidiintii metelaya aad iyo aad dareenkayga markaa fiican yahay anigii asxaabtay la socota ee metelaysa mujaahidiintii oo dhan anagoo aad degmada Qacma Dheere oo ku socona astaanta inuu tahay mujaahidiintii raadiyaalka timiyad reeski oo gashanay markaa maanta waa noo farxad weyn maanta taariikhdu tahay 19 bisha 2023 kuna beegan maalinta xuska ADM ee 1991 anigoo ah gudoomiye degmada Qacma Dheere waxaan maanta ku metelaynaa astaanta mujaahidiinta qaranka u soo halgamay halkan waxa idiga muuqda markaa sawiraan muujinaya markaa dadkii u soo halgamay mujaahidiinta Allah u naxariisto maanta xornimadan iyo nimcada iyo markaa nabadan ku naaloonan dhaliyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa aan u soo qaadanay markaa dadkan timaha waaweyn leh markaa rasaasta runtii ku jeena qaaran iyo dhalinyarada markaa xagga dambe iga xigta dhammaantood waxay metelayaan markaa dadkii soo halgamay iyo markaa uu bixi ka dhashay waan ku faraxsanahay degmada Qacma Dheere ahayna noqonay degmadii ugu horeysay xusta markaa mujaahidiintu soo halgamay degmada ilaahay baa galada iyo guusha iyo libtayna siiyay ilaahayna ha inoogu wado adduunyadu inta ay taagan tahay ee aan qiyaamo ka dhicin ilaahay ha inoogu wado halkana maanta Somaliland baa gabaygeedii ayaan halkan maanta ka xuseen Somaliland aanu gabiye media iga doob Somaliland aanu gabiye media iga doob Somaliland waa dal jira dawlad madax bannaan ida raga loo marxaati furay raga gooni sutaa goolka loogu qalay inay caan yihiin raga ay caalamku baaqireen inay caan yihiin raga ay caalamku baaqireen inay caan yihiin raga ay caalamku baaqireen cilaaqad la yeeshay caalamkaba dhammaan اعترافكنا رجع إلى اليد والتجي اعترافكنا رجع جعنت اللوج السيدو نكي كحوما ضيو حسيت كوبا هدعو هنبليو ما أنت مناسبة ده وحنقولي أين لسنا عن حرية ديني إن شاء الله تبي نقش مشرتو أنا كنا دي عدوي سفر بطيء من كا عدد الدفاع سوينا قون إن شاء الله تعالى وحنلاقي هاي سنة تقولي لها نوجر سيو حالة طالما مساحنا يتيم يبان جبان تكينا سنة جورة الله بيصدق ترسيتي عيدا كي قرن كان سكارو سلامة يكو تشيد تشوجي كو هالجن شوجا إلى هاي سنة كي سفر حدا نوجر سيو بش يبرواقو ده حلنا إلى هنا بدها نوسياديو إلى هاي علن كيو وحنقول وطن كان الله نو برواقي حكنا هم بليسان وقدر يا ciidamada qaranka ee jiida jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa amniga ilaalinaya ayaan hambaliyo bogaadin u dirayaa madaxda qaranka saddexda gole ayaan u dirayaa hambaliyo iyo bogaadin waxaan maanta farxadeeda waxaan ku qiyaasay ma garanay salaadii subax aan bartaan nimid wanaga joogna farxadeeda iyo reereynteeda ilaahay idimkii waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay nabadgeliyo noogu dhameeyo oo nagu dhameysano sanadkiisana ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo waxaan ku hambalyeynaa munaasabada 12aad ee sanad guurada 18 May maalintii xornimadeeda ay dib u soo noqdeen waxaan leeyahay hambalyo anigoo ku hadlaya afka degmada Gacan Libaax waxa kale oo shacbweynaha reer Gacan Libaax ugu leeyahay hambalyo sanad guurada 18 May hambalyo ayaan leeyahay waxaan maanta ka soconaa degmadii Gacan Libaax oo odahoodii wadata waa ururadii bulshada haday tahay shaqaalihii dawladda hoose gaar ahaan degmada Gacan Libaax oo u dabaaldegaya maalinta qarnimada Somaliland waxaan leenahay hambalyo maanta waa la guuradii ka soo wareegtay maalintii qarnimada Somaliland 18 May dhamaanba muwaadiniinta jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay farxad iyo damaashaad xalay iyo dhamaanba 10 cisho dambeeyay waxay noo hayay dabaaldeg ay noo adkay nabadgelyada xasiloonida maanta waxa weeyaan waa sanad guuradii 12aad ee ka soo wareegtay sanad guuradii waqtiga aynu helay madax banaanida Somaliland 18 May aad baan u faraxsanahay ma sha Allah waxa la ciidayaa dadkaygii askartii ciidankii qaranka ma sha Allah shacabkii saaka waad soo kala haday halka waxaad u timiday inaad ka qayb qaadato dalbaadega maalinta qaran qiimo nuucay kuugu fadhida maalintan oo kale wallahi lama soo koobi karo hooyo shucuurtayda aad iyo baan faraxsanahay sanadkiisa bashbashire barwaaqaha nagu gaarsiyo anoo xalow iyo ilaa saaka soo jeeday wallahi aad baan ugu faraxsanahay ciidankaygana waxa leeyahay guuliyo gobonimo waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan guud ahaan ummadda reer Somaliland
anigoo ugu hambalyeynaya xuska sanad guurada 32aad ee 18 May maalinta la soo noqoshada madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan gobol kasta ay joogaan annagu waxaanu nahay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa gaar ahaan degmada 18 May halkan si aad arkaysaan waxaa ku sugan dhammaan waaxaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dawladda hoose ee Jamhuuriyadda caasimadda Hargeysa annaga degmada 18 May ahaan waxaanu qolo kastaaba waxay lahayd ama waax kasta ama degmo kasta waxay lahayd loogo gaara annaga loogadayadu sida aad arkaysaan waxa weeyaan waxay la shaqaynaysaa dareenkii xaaladda dalku uu ku jiro iyo waxa weeyaan dareenka shacabka iyo maalintan oo ahayd maalintii waxa weeyaan oo qaybta ka ahaa calaamaddan iga dambaysa kaarahani wuxuu ka mid yahay wixii qaranka lagu xoreeyey wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu ku dhaaranno kan ku dhaatow dhigi ragaygiyo kan dhuu xasiistow dhagartii halyaygo kan nacaab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo halgamay dharaartii dhulka xididka hoosiyo burca kaga dhaqaaqe Somaliland ka dhaabo hayga dhicin hadheelay soo dhawow 18 May soo dhawow ragge haweenkeediyo ragguba heegan bayin caleemaha dooga iyo calanka loo luliyay caleemaha dooga iyo calanka loo luliyay 870 nin baan wadadan ka gurnay 18 May markii aanu soo galnay dhulkan waa dhulkii la isku haystay halkaas saldhiga anigoo dhaawaca yaala geedka hoostiisa baxar saafka waxa ag yaalay 3 meeydoo saaxiibadaya dhaawacii aan la soo gurgurtay ayaan ciinka la galay halkaasaan ciinka la galay halkan dhismayaashan ma ahayn dhismayaashan ciin baa ka dambeeya halkan ciinkaasaanu galnay ciinkii baan ku daweeyey ayaan nabarkayga ku daweeyey ciinkii 3 cishaan halkaa ku jiray ilaahay baanu barno ilaahay waxaan nidhi ilaahay dulmigii wuu naga qabtay gargaar ilaahay baanu helno ilaahay baa noo soo gurmaday ilaahay baa godkii madoobaana lagu riday naga soo saaray ilaahay baa xornimadeedii noo soo celiyey ilaahay baanu ku mahadinaa maalinta ka dambaysa waanu sii xoogaysanaynaa maalinta ka dambaysa waanu sii quwadaysanaynaa maalinta ka dambaysa waana la aqoonsanayaa maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaa tiyo Jamhuuriyadda Soomaaliland loo soo shaqo tagay oo dunida oo dhan u soo shaqo tagtay ayaad arki doontaa shucuubtaydu waxa weeyaan qalbigayga iyo carabkayga iyo calooshayduba way isku xidhan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland bay ku xidhan yihiin Allahumma salli ala sayidina Maxamed hambalyo dhammaan qaranka Soomaaliland u horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi si gaar ah waxaan salaamayaa ciidamada jiida hore ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan kuwa gudaha jooga kuwa dibadda joogaba waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka Soomaaliland waxaan si gaar ah u salaamayaa bulshada reer Soomaaliland waxaan leeyahay isku duubnaada waxaan leeyahay si gaar ah isku duubnaada cadowga hareeraha ku gudaha iska ilaaliya waxaan leeyahay maanta Soomaaliland waa isku wada mid wixii xanafana Ilaahay naga daweeyo wixii dhibaato jireen Ilaahay naga daweeyo Soomaaliland guul shucuurteeda waa aragtaan isbedel baa muuqda dhalinyarada Soomaaliland kubadda cagta hogaaminaya waa aragtaan Soomaaliland guul sanad guuradii 32aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo aan ugu soo bannaan baxnay waxaan ku sugannahay goobtii aan ku mari lahayn annagoo degmada Maxamed Mooga Liibaan degmadeeda oo astaan ay u tahay mujaahidkii weynaa Maxamed Mooga Liibaan ee loogu magac daray annagoo sidana shay ay ka kooban yihiin astaamihii gaarka u lahaa Maxamed Mooga Liibaan kamankii qorigii qalinkii iyo buugii oo muujinaysa halgankiisii iyo wax macalinimadiisii ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay ilaahay qarannimada iyo nabadda haynoo adkeeyo dalkeena ilaahay haynoo mideeyo midnimada Allah haynoo quweeyo
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay subaxan saaka inaanu marno oon qarnimada dalkayaga kor u qaadno oon calankayaga tawxiidka la kor u qaadno oonu muujinno wadaniyadda daljacaylka annagoo matalayna degmada maxamed mooga liibaan aad iyo aad baad mahadsantihiin halkan maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ah degmada 31 May waxaanu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay ku nool yihiin dal iyo dibadba hambaliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan u salaamayaa iyo golihiisa wasiirada sharci dejinta dhammaantood golayaasha ciidamada qaranka waxaan leeyahay hambaliyo sanadkiisa insha Allah inagoo ictiraafaysan Ilaahay nagu gaarsiiyo waxaan hambaliyo u dirayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan qaybahooda kala duwan waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan isagana hambaliyo u dirayaa waxaan hambaliyo u dirayaa ummadda Soomaaliland dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo waxaanu ku jirnaa maalintii AD May waan ku jirnaa annagu haddaanu nahay degmada 31 May waxaanu ku suntannahay maanta calaamad qaaliya oo aanu soo bandhignay baa jirta kaarahana boqorkii dagaalka ayaanu sidanaa qoryahayagii waxayagii oo dhan waxaanu halkaa ka muujinaynaa qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu heegan u nahay waan ku faraxsanahay 18 May